لكي أروتسي أشان وعيو يقول هذا قبة أفريقيا لبعضنا كسا إصوص صدا إدي أبنك خطر كوا أنا يا أيا سار كيلا يدك قرقة الربعان تي يسمال اللامبا أنا وأنا حكم إدي أبنك جلس ويسا سويسا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وحان أو هل كان صحافة مرينا يا أنا جو عن شئين صحافة إيو إل هذا هذا الكبدان إملها تدق قارك أي معاش كدور عن لكن مركا هذا ركتو إن أنا لقى مار من إن لحظه ولقو كليفة يا وحنا إيم وقتي أرمى الله سبحانه تكسر أدنى لقى أمس ناكري وأيو تدق يجي أي وحال الدنيا يا أم بأي بود عضي إن بين يو دبن دابيو يو صحافة يا هذا وحال مغلي يا لولا يو وحال مغلي يا راس عارض ولا قبصري الساق با كبحي ميل ول بيل كريم ول با يا مركا وحكا صور دعي لفيرة كبنتن ولا راس عارض ولا قبصري دخلك يا بها لو قيبسن يا إلى غارسيا waxaan aad u leeyahay oo la ilaawaya dadka waxa ku hadlaya iyo kuwa soo yaacaya ee aan badhul bahante amba ku xiiseynaya dadka burburka iyo dibin daabiyada iyo umadaha kale ah waxay ilaaween hadii saaqba baxo ama la baxay dadkii kale ee madaxda laas aanoodka ahaa ee magaalada lahaa ee la lahaa dadka waxa shubay iyo kuwa soo yaacaya miyaa marna meeshu jiraleys weydiiyeen bay saaqumba ee systemka Soomaaliland kamid ahaa ee wasiirada lahaa ee xildhibaanada lahaa ee madaxda kale iyo ciidamada lahaa ee guurtida lahaa waxa dadka miyaan isba weydiileen miyaa la miyir qabin ayaa lagu kamid ahayn anu kamid ah horta halkay jiraan ba tiraadeen waxaan leeyahay marka kuwa sidaa u hadlaye ee ciidada kasta kala hadlayna wax ma garato hadalka miiryaha malaamuuda xarago iyo qurux iyo waxa la shubayo iyo lugooyada dadka iyo kuwa inaanu duuno oo burburno oo dhismaha iyaga iyo magaalada iyada iyo barwaaqada iyada ka xun intaba waxaan leeyahay ciidankii qaranku ma bixin xitaa bixi maayo laas aanood waa la qabsaday lama qabsan xitaa lana qabsan maayo laas aanood anaka ayaa joogna waxaanu wuu talinay waxaanu ugu talinayna kulan waliba waa arkaasaanu ugu talinay 2007kii sidii ay ahayd markaan anigu soo galay ciidanka qaranka soo galay systemka Soomaaliland ee barakeysani noo yimi baahante ma wada hadleen xabada iyo meedkuna waa lagu badnaa dhismo iyo guriyo iyo dhaqaalina uma aanan jeedin reer waliba reer hebel buu ku duuli jiray markaanu badbaadinay qaranka Soomaaliland aanu keenay bay badbaadi maantana waxa guri cad waxa laami waxa ganacsi halka kala beer bay ku dhowdahay halkaana ay ku dhowdahay anjiid magaaladii halka dhowdibay marasaa xudunbay madax la galeysa gambaray ku dhowdahay waxa soo dhan ragii ku tabcay ee arintan ka shaqeeyay horta xageeba maxaa loo ilaawaya waxaan leeyahay kuwa soo ordayo markii aanu aragnay beenta tirada badan ciyaalka iyo naagaha iyo lagu gooyay ciidanka amniga magaalada aniga ayaa mas'uul ka ah oo xukuma aniga ka saaray ciidankii oo iri ciyaalka iyo naaguhu waxay fahmi doonaan ciidanka qaranka banaanka haystaagu bilayskow socodka badan baldaaya dadka jibaysan waxa madar uu yara muuqatay oo ka dhacday meel walba ina gaarsiya laas aanood la qabsay waxaan leeyahay run baan idiin sheegayaa lama qabsanayo xitaa ma idiin dhaarin wallaahi xitaa la qabsan maayo waayo
waxa loo soo yaacayaan garanayna anana waxa aan u joognaan garanayna tacabkayaga idina burburi karmayso waan ku tacabnay laata sanadood baan magaalada dhiseynay waxaanu baraynay dadkayaga waxa weeye waa ku najixeen ee ayar u burburin meen laakiin haddii waxaad moodaa dadkii guriyaha lahaa ee iskuulada lahaa ee aan islaahayn hor u mariya ciyaaladoodii iyo naagoodii inay ka adkaan waayeen qaarna ay kuwa waxa ku hadlaya ee run moodeen waxaan idin sheegayaa ee mid bila inta laga bilaabo barito dulqaadkii iyo inaannu ilaalino nin waliba haddeer uu soo hanga gaar waxaan idin farayaa reer laascaanadu dhulbahanta laascaanadu ragga lacagta ku haysta ragga guryaha ahow ragga jibaysan ee masaajidada ka kacayow anigu ee haddana kuwa ugu lacagta badan leh ugu guyaha wacan ahow anigu idimaan fahmin waxa aad waxaad rabtaan haddaad wadaada tihiin sheeganaysaan wadaadada intooda badan ragga masaajid kale dhiigga ha la xasuuqo war ciyaalkayaga ee la xasuuqi maayo laakiin waxaan leeyahay ciyaalkiin iyo laagihiina reer laascaanoodow ninkii miyir qabowna ilaasho haddii laamiga gubista laga dayn waayo inta maanta laga bilaabo oo buuqa iyo calamada madmadoowe la soo baxayee meel ay ka shaqaynayaan anagu aanaan arag la dayn waayo aabliga waa soo celinaynaa anaa soo celinaya raggii lahaa isaa qabaana laayow inagaa islaynaynaa ogaada wixii dambe gobolka fadqalale ka geystow inagoo dhulbahantaaba isu imanayna abligana waan sugayaa anigaa sugaya waxaan leeyahay dadka sharwadayaasha ah sharkooda waa maa u soconaye yuu idin galaafan shacabka laascaanoodow hablahow gabdhahow ciyaalkow waanu ka xunnahay wixii maalmihii dhaweyto dhacay ee ciidanka qaranka iyo abliga isidhinadii weliba waxaan leeyahay haddaan ciidanku ciidanka soomaaliland ee annagu aan xukunno uusan ahayn way dadaaleen wixii la samaynayey boqolaal baa ku dhiman lahaa waxaanu farnay dadaal intaasaa dhimatay wallaahi dhowr boqol baa dhiman lahaa haddii ciidan aan dadaalayn oo dalka iyo dadka lahayn oo annagu aanu xukunno haddaan ciidanku ahayn oo ilaalinayno xabadooda meesha marso qurigeeda meesha marso wallaahi boqolaal baa dhiman lahaa laakiin waxaad moodaa haddana in lagaba fursan waayey oo dadkaanu ilaalinayn naftoodiina ilaalinayn hantidoodiina ilaalinayn guryahoodiina ilaalinayn nabadgelyadoodiina ilaalinayn afar iyo labaatanka saac ee soo socda haddii aanu aragno shoobare dambe haddaanu aragno laami la gubayo haddaan anigu arko gabar yar iyo ciyaalo laamiga lagu soo daayey amniga farahaada ka bixi maayo wixii idin soo gaadhana idinka ka mas-uula nimanka karmaha ka soo dhacdhacay ee la leeyahay hebyuu ka yimi dhulbahantaha aan gobolka u dhalanow naga daayo fadqalaalada ka gobolka u dhashadow ninkiina amni iyo wanaag ku joogo iyo ku joog kii kale waanu iska kaa qaban waxaa la hadal hayaa waa ina dila dadka ina dila annaku annagu oo dhulbahanto ah madaxdii qaranka somalilan ah waxaa ina dila idinla waa taqaani anaga oo naqaana dhulbahanta isaga islaynaya waa waxaa la dilaa ninkii somalilan u shaqeeya haddii isaaqna lanaliya ka somalilan u shaqeeya damay dilin caqal guu shaqeeya loo baahaya waxay dili lahaayeen kaan u shaqaynayn ee aan kale waynu ognahay somalilan nin dhulbahantaa oo madaxa loo soo duubtay ku bixi mayso annaga weeye somalilan isaaq maahe waa annaka kuwa laascaanood somalilanta laascaanood aniga weeye number one waayo dhulbahantaha halkan jooga wasiiradu hawshoodii qabsadaan door dowladda dhexay ku jiraan abniga cidda leh waa aniga weeye iyo saraakiisha kale ee ciidamada qaranka dhulbahante ee xudun jooga ee wurwur jooga ee kalabari jooga waxaabaana xukuma kuwa kale ee somalilan galbeed kaimina anigaa xukuma waxaanu idin leeyahay ragga karmaha ka soo dhacay ee isku sasawiraya magaalada laascaanood dhexdooda markaan xabadii uga turay ciyaalkayga iyo naagahayga iyo guryaha quruxda badanow haddaad ka bixi weyda haddeer aanu ogna guryaha ku jirow
وأنا كشقي لنا مجالد ذلك لاس عنود أنا كنا قضو ذلك لاس عنود وحاجة استه نلبهانتي نكمل نلبهانته ساقبان الدلو أنا جا أيها أنا كو عطينا أيها أنا مو عطيها يستاني غير بده حضاه هي سمال الله إيش نلبهانتي من ما نيجوا يساقس كين لين ريو أنت يدلان أق أو بعد نوها يستان هذا إسكا أن مراد كله هين ذلكين إني ساقن لاي من هيك وقبل نوها يستان بس واحد نوها يستان إدي يجلس رجوا جاموا وياه هذا قد إدي كده ميرو عن ده كإدي كتورس بدن إدي كأنا سليان هاي واد واد كأغلى بدنتي أنا بانسكو هذا نعلق هو واحد استمر ليه إن إنه البنات أدلان السومالي لما قال ذكر بحد كل ربو هذا الرجل ما قال اللي هكذا سكسر دين ورد إدار الساق دول استنبر عايشة دقيقة إذا الك ماذا حكوا ماذا حضوب تبر أكل عايدي رجل بعثوا تبر أكل عاية إذا الك شو براها كوا كوا ليه قالوا شو بحشو هشو برايين هذا حريها إذا ما دوا يلان تجا هذا دارها جوزه اللي أستاره أنت إذا ما ذكر صور لهم ترى ما يلحق صور بحضر ما قبل كحبت الله بالعافية إذا كان صور لا في سنت الله لكي ساق دونه لكي أروح تيجي الدنيا يوم وأنا كوجني هاي وإنت أنا طول قادم الله إنت طول قادم لي